maskaxda bini'aadanka waxay tahay xubinta ugu isticmaalka badan tamarta jirka. Maskaxda waxaa tamar siiya hal nooc oo sokor ah oo la yiraahdo glucose. Laakiin maxaa ku dhacaya maskaxda haddii cuntadeenu inteeda badan ay noqoto sokor? Kow, waxay saamaysaa maskaxda qaybta rabitaanka. Baaritaano badan la sameeyay ayaa la ogaaday in ay saameyn halis ah ay ku leedahay qaybta maskaxda ee jirka ku keenta wax loo yaqaano gaajo ama baahi marka la barbar dhigo cuntooyinka aynan sokor ku badnayn. Isticmaalka macmacaanka faraha badan wuxuu sababi karaa kor u kaca heerka macaanka ee dhiigga ku jira, taasoo dhalan karaysa in maskaxda markasta cunto u baahdo oo damacoowo ee tabitaankiisana bato. Labo, haddii cuntooyinka sokor u badan yihiin waxay u noqon kartaa balwad oo kale man la dhaafi karo sida mandooriyaha oo kale jirka u qabanaysa. Waa sida looga daawacay joornaalka caafimaadka ah PLOS ONE. Sidoo kale diraasad la sameeyay oo ku saabsanaa waxqabadka maskaxda ayaa caddaysay in haddii si xad dhaaf ah nafta u isticmaasho cunto ama maankeeda u camamo ama buuxiyo qaadashada cunto faraha badan, waxaa bedelmaayo qaabka dhismeedka hanaanka maamulka ee maskaxda. Taasi oo horseedaysa in si xad dhaaf ah cunto loo cuno. Sidaas oo kale haddii oo kordho hanka ee qaadashada sokorta, maskaxda bini'aadanka waxaa kordha hanka qaadashada sokorta. Saddex, xasuusta. Waxyeelada ay sokorta ay u leedahay bini'aadanka kaliya ma ahan ay saameyso waxqabadka maskaxda, balse waxay waxyeelo la gaarsiisaa jirka intiisa kale. Laakiin saameynta muddada dheer ee sokorta ay u geysato maskaxda waxay hoos u dhigaysaa waxqabadka garashada iyo xasuusta, iyo waxayna yaraysaa feejignaanta. Cilmi baarayaal qaar ayaa rumaysan in isticmaalka sokorta badan in uu keeno maskaxda carqalad, taasoo u horseeda dhibaatooyinka la xiriira dhanka xasuusta. Laakiin sokorta waxyeelada xasuusta ma ahan mid saameyn raagta ku leh maskaxda bini'aadanka. Wax weyn ayaa laga qaban karaa xagga daaweynta, waxaana ka mid ah xalka ay yabooheen khubarada ee daroosay cilmi baaristan ku taliyeen in la iska yareeyo isticmaalka sokorta, isla markaana la cuno omega 3 iyo qaadasho cunto dheelitiran. Waa sida lagu sheegay daraasadda ee lagu daawacay joornaalka Appetite 3. Afar, niyad ama mood. Sokorta sidoo kale waxay saamaysaa dhalinyarada moodkooda ama niyadooda, waayo markuu glucose ka sarayso ayaa kolba ama dhaawac gaarsiinaysa awooddii daaweyn lahaa shucuurtooda. Diraasad ayaa sheegtay in dadka qaba nooca labaas ee sokorta ayaa la soo darsadaa welwel iyo murugo, sababta ay tahay in uu glucose-ka dhiigga kor u kacsanaa. Mid ka mid ah daraasadii ugu weynaa ee la sameeyey oo lagu eegayay farqiga u dhexeeya sokorta iyo niyad jabka ayaa waxaa loo aaneeyay sokorta in uu keento qofka bini'aadanka niyad jab ama welwel. Sidoo kale waxaa la tuhunsan yahay in dadka la noolaa xanuunka macaanka ee sokorowga in 23% in maskaxdooda jimicsaneen ama juusta ahayn marka loo eego kuwa jirkooda sokorta ay ka yar tahay ama hooseyso. 5, awoodda maskaxda. Haddii macaanka dhiigga sarayso, waxaa ka dhalan karaa waxyeelo halis ku ah halbowlayaasha iyo xididaha gudbiya dhiigga. Sidoo kale dhaawaceeda ku dhaca xididada jirka ayaa ah sababta ugu horeyso ee u keenta dadka sokorta qaba inay ka xanuunsadaan ama ku jiradaan xididaha, taasoo horseedaysa dhaawac ku dhaca xididada dhiigga ee maskaxda iyo indhaha. Diraasad badan ayaa ku taliyay in kor u kaca heerka macaanka inay yareynayso awoodda maskaxda ee mustaqbalka fog. Dhammaan waxyaabaha aan xusay iyo dhammaan khataraha ay leedahay sokorta waxaad kaga nabadgeli kartaa inaad iska yaraysid isticmaalka sokorta oo faraha badan. Ee sokorta waxaad kaga maarmi kartaa kuwaan soo socda oo kale, ka dhigan kartaa sokorta dabiiciga ah sida miraha oo kale, waayo saameyn fiican ay ku leedahay maskaxda.